Yemen boqortooyada Sacuudigu waxa ay doonaysaa inay shir isugu keento dhinacyada ku herdamaya koonfurta dalkaas ee kala golaha koonfurta Yemen STC magacooda loo soo gaabiyo Imaaraadku taageero ee doonaya inay ka go'aan dalka intiisa kale iyo dawladda caalamka oo aqoonsan yahay PLC lagu magacaabo ee Sacuudigu taageero. wadahadalka Sacuudigu doonayo inuu caasimadda Riyaad ku martigeliyo waxa uu yimid kadib markii shalay golaha koonfurta Yemen ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen inay ka go'een dalka Yemen isla goortaana ay iclaamiyeen qorshe 2 sano socon doono oo ay ku dhaqan gelin doonaan gooni isu taagooda kaas oo uu qayb ka yahay afti dadweyne iyo dariiqyo kale oo sharci ah oo ay u mari doonaan madax bannaanidooda. Iclaamintooda gooni isu taagu waxa ay timi goor ciidamada dawladda la aqoonsan yahay ee Yemen ee fadhigeedu cadan yahay ay duulaan xoogan ku ekeeyeen gobolka Xatramowd kaas oo lagu sheegay in dawladdu rabto inay dib u qabsato xuduudihii ay horey ciidamada STC ugala wareegeen. mid naadir ah ayaase ah in ciidamada dawladda Yemen ee taagta daran kaligood u babac dhigi karin ciidamada STC ee Imaaraadku kaalmeeyo oo la sheego inay yihiin kuwo hub ahaan iyo tababar ahaanba xoogan. balse ogow kaalmada weerarada cirka ah ee ay ciidamada dawladda Yemen ka helayaan militariga Sacuudiga ayaa door weyn ka qaadanaysa duulaanka Xatramowd. midda khubarada xiisadda Yemen isweydiinayso ayaana ah haddii dawladda Sacuudigu si toos ah dagaalka qayb uga qaadanayso sidee ayay isla goorta u martigelin kartaa wadahadal ducuhu isugu yimaadaan oo xal lagu raadinayo. boqortooyada Sacuudigu maalmo ka hor waxay Imaaraadka ku amartay inuu saacado gudahood uga baxo dalka Yemen tallaabadaas oo dhaqso u dhaqan gashay balse weli waxaa la tuhmayaa in Imaaraadku siyaabo dadban u kaalmeynayo ciidamada gooni u goosadka ee dagaalka kula jira dawladda Yemen. khubaradu waxa ay qabaan in xaaladda Yemen ay cagta saartay jiho bilow ah taas oo dagaal sokeeye qalalaase midnimo iyo faragelin shisheeye oo ishuwani ku meegaaran yihiin. lama xaqiijin karo in hadiiba uu dhaco wadahadalka Riyaad daawo u keeni karo xaaladda sii xumaanaysa ee dalkan. Sacuudiguse waxa uu doonayaa inuu noqdo cidda budiga u noqota xalka kama dambaysta ah ee dalkan xiisaduhu hareeyeen. saamaynta gaarka ah ee Sacuudiga qalalaasaha Yemen ku leeyihiin ayaa ah in dalkani xadheer la leeyahay boqortooyada xuduudahaas oo sii socoshada qalalaasahani aysan xasilooni u kordhin doonin. waxaa haatanba la wariyey in Riyaad 10 kun oo askari geysay xadka Yemen la wadaagto wadankan. xuutiga oo u tallaaba Sacuudiga iyo Iiraan oo ka xeeladaysata xadka qasan ee Yemen iyo Sacuudiga ayaa ah riyooyinka cabsida leh ee boqortooyadu ka wajahayso xuduud qalalaaseeda ay la wadaagto wadankan colaaduhu ragaadiyeen. khubaradu waxa ay odorosayaan in dagaalka Yemen dhaqso u yeelan doono cid guusha tirsata taasoo bay yiraahdeen aan noqon doonin rayidka Yemen oo isagu ah dhibanaha koowaad ee colaadan saddex geesoodka ah ee ka ogan wadankan. midaas oo inay sii fogaato wajigeeduna ka sii fool xumaado halka ay haatan joogto ma aha aan dhaqso loo dhowrayn dhamaadkeeda.